sida xariif la xoog maxamed xasan qayare waxaan ka tirsanahay guutada shanaad ururka labaad waxaan ku soo dhaawamay degmada jawel waxaan ugu soo dhaawacay nimanka nabadgeedka ahay ilaa bishii 19-kii up to now intaan ku suganahay wax hadda ii yimid oo ama madaxdeediyana ma jirto oo wax iga daba yimid male ilmahaygiina waxay jiraan meesha say jiraan ayadaas intaas waxa ii dheer waxaan ka xumaay tuulo algaa 12 kilometer u jirtay ilmahayga degeyn markaasa inta loo yimaada waxaa lee naha caawa murtidkii ku qabay aa la dhahaa aa madaxa laga rereeca anigii waa kana waxba uma awoodo marka wallahi alxamdulilah shukri rabbilcaalamiin wafacana waxaan marka aada iyo aada ugu faraxsanahay mudane maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha dalka soomaaliya oo maanta isoo booqday oo noo yimid macnaha kalsooniyo noo muujiyey aada baan ugu hambalaynaya madaxweynaha waxaan la ooyeyna maanta waxa waaye kheyra iqaaday macnaha madaxweynahayga anoo dhaawaca maanta isoo booqday waxaan tixgeliyey in uu maanta ii og yahay haddaan dhintani og yahay haddaan noolahani og yahay arrintaas ayadaa marka madaxweynaha waxaa le allaha sharfo uuna sharfay in badanaanba noo imaanin kuwa annaga madaxda noo ahaayo mas-uulka asiga nooga dhigaanba noo imaanin asigoo madaxweynaha heer of state maanta dalka u sarreeya hadduu maanta uu ogaaday inaa aniga nin dhaawac oo isbitaalka xooga jiifa aan ahay oo igu soo boqda allaha sharfaan leeyahay cisigii sharafna allaha siiyo cimrigiisana allaha raajiyo intaas waxaa ii dheer aada ayaan ugu faraxsanay madaxweynahu maanta ii yimaado alliya cisigaana leeyahay ilaahay ha sharfaan leeyahno ha cisi iyo sharaf iyo karaamo noo muujiyey inuu madaxweyne dhaba oo cadaalad oo soomaaliya uu ii muujiyey aada baanan ugu hambalaynayaa